waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan wasaaradda qorsheynta qaranka oo ay soo gaariyeen maalmahan dood ka dhalatay qoraal ama maqaal ku soo baxay jariidada la yidhaahdo iNews ka soo baxda Ingiriiska iNews.co.uk la yidhaahdo oo ay ku soo qortay gabadh la yidhaahdo Molly Blackhall, gabadhaas oo ka sheekaysa waxyaalaha gender violence-ka ama dhibaatooyinka dumarka la gaarsiiyo, inkastoo uu maqaal ku saabsanaa abaaraha iyo xaaladaha bini'aadamka gaar ahaan geeska Afrika iyo haweenka saameynta ay ku leedahay, taasi oo si khaldan ay u tarjumeen muwaadiniin Soomaaliland daris ah, ayaan jecelnahay maanta inaanu arrinkaa aanu ka hadalno. Haddaba markii warkaasi na soo gaadhay ee aanu ku aragnay baraha bulshada iyo bulshooyinta Soomaaliland oo su'aalo badan naga soo weydiisay, wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin degdega. Markiiba waxaan u yeedhanay dhammaan ciddii ay khusaysay, ciddii wareysiga qaaday, ciddii wareysiga laga qaaday, iyo dhammaan ciddii ay khuseyn kartay hay-adaha qaranka ee nabadgelyada qaabilsan oo dhan. Markaasaanu waxaan sameynay kulan dheer, dabadeedna waxaanu sugnay inaan faahfaahin ka bixino dalabkaasina uu noo maqan yahay. Waanan dalbannay cid kasta amarkii aan siinay inay degdeg uga soo jawaabto. Waxaanu haddaba aad iyo aad uga xunnahay in maqaalkaas oo ka hadlayay, si guud uga hadlayay geeska Afrika, inaynu ku soo koobno Soomaaliland. Wuxuu ka hadlayay wadamada jaarka sida Soomaaliland buu ka hadlayay, wuxuu ka hadlayay waddanka la yidhaahdo Itoobiya gaar ahaan gobolka Oromiya, wuxuu ka hadlayay Kenya, ka hadlayay South Sudan buu ka hadlayay, dhammaantaasuu ka hadlayay. Inta uu innaga inaga xusay waxay ahayd hablo doonayay inay mustaqbal dhistaan oo xoogaa ay dabreen duruufaha abaartii ay wixii ka dhashay duruufaheedu ay dabreen, sida shaqooyinkii dhaqanka dumarka noo qabeenay, ama guur ha noqoto dhaqankeenu uu leeyahay, ama ha noqoto biyo dhaamis iyo wax lamid a. Meelaha weliba linkiska markaad dib u eegto, haddii aad yara socoto, waxaad arkaysaa goobo dhan oo ay casiyeen ama ay midabka bedeleen, oo linkiska hadallada iyo erida ka soo qaateen waddamo innagaan ahayn. Haddaad taabato warkaa waxaa kuu soo baxaysa ciddii ay ka soo qaateen warka, ama Kenya ha noqoto, ama South Sudan ha noqoto, ama Ethiopia ha noqoto, ama goobaha kale ee ka mid a. Innaga halkeenana hableheenna wax aan wanaag iyo dad hamad leh oo waxbarasho iyo nolol doonaya inay noqdaan mooyaane wax kale ka mii sheegin. Gabagabadii waxaan farin u dirayaa dhammaan muwaadiniinta reer Soomaaliland, gaar ahaan inta ah mas-uuliyiinta ganacsatada ee wejigooda ictimaadi karaya la garanayo, gaar iyo inta kale aqoonyahanka dadka mataqaana dhaqanka iyo wax cid kastaba, in ay ka fiirsadaan waxa ay ku hadlayaan, waxa ay qorayaan, iyo waxa ku tallaabsanayaan. Khataro xoog leh oo nabadgeliyo ayaa ka dhalan karay arrimahaas. Waxaa qurux badan qofku marka uu maqlo arrimaha xasaasiga ah inuu cidda mas-uuliyadda leh u sii celiyo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: waidaa jaa'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adaacuu bihi walow ruduuhu ila rasuuli wa ulil-amri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu. Ilaahay leeyahay haddii ay maqlaan dadka xunba laga sheekeynayay, haddii ay maqlaan dhawaq nabadgelyo xumo ama wax khalkhal iyo cabsi gelinaya, markaa waxa weeye way faafiyaan, masiibaana ka iman karta. Markaa hadday islaakiin dib ugu celin lahaayeen rasuulka iyo mas-uuliyiintooda iyo hoggaankooda ugu celin lahaayeen, wax badan bay ogaan lahaayeen meesha ay wax u wadaan. Waxaa kaloo halkan farin ugu dirayaa dhammaan bulshooyinteenna in ciddii aragta wax khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo dalka, ha yaraato ama ha weynaatee, inay la soo xidhiidhaan
مسؤولين تقرنك أو قابل سن أرمه النبض جلي هذا يو جوبه هذا أدب الله وذا قرنا يا أنا جانا وح حق نجسار أكتهين إن أنا حقوق ذو أخرى دينه هي أله عندك الجوجا إنه قبنا يا كال موين كأيوه حترك إنه له إن الوحد قد بين أن حقوق إلى لنه إياه جانا وحنفرينا هدي أي حد قد بان إن التكسير إنه شرعي قرنك ويا لا كفرحي إل كاجا أصحابت هذا يقرب ضاضا ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفدود لعجو قدرتو مرك أدلس ودكتو أبليكيشن كذهب شيل إدلع كديريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقول رأي إدلع كديريسو عن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هالفضيدية هاجمالية دي